السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو عنا وناكسن داو دي لغيستي الكسور دواد بيشكي يوتيوب يا عاصمة دا جنال وات حليا دانو كلاك لسعوطان وراركي اقودن بيي سومالي عالمك وعنا دي سو جيدن يعني قوام مصطفى عبد الرحمن قدو بدا انتو انو برامج كا سانك وراركا اي انو كو قدو جرنا دا جيسان سان وحاكا من نقون دونا محاكا جرا ان مدح وين حاف لعاق وقاتيس وقارقور وقود تنازلو وراركا لو برامج كا نكو قسو قبين دونا وحاكا من نقون دونا وقامي سومالي يوتيوبيا oo qadka taleefanka ku wada hadlay maxay sheegeen barnaamijka ay kaga bogan doontaan COVID-19 oo saameeyay Soomaalida dibadda ka heshay Canada iyo warar la xiriira madaxweena ku xigeenka Galmudug oo Cabdulla Cabdi waa gaaray xaalkaasi ka socda barnaamijka ay kaga bogonaysan waa markale iyo barnaamijka saanka wararka ee page YouTube ee caasimada Channel taariikhdu waxay ku beegan tahay 15ka bisha afraad sanadku waa 2020 aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa madaxweena ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulan la qaatay golaha guurtada ee degmada Cabdulla qabeelka Galgaduud kulankan ayaa wax looga hadlay sidii xabba joojin rasmi ah ugu dhaqan geli lahayd deegaanka furunta Foro oo dhawaan dagaal khasaaro isugu jira dhimashada dhaawac ku dhaxmaray laba maleeshiya beeladiyo sidoo kale to kulanka qodobadii looga hadlay waxa kamid ah horumarinta degmada Cabdulla iyo dhisidda golaha deegaanka ee degmadaasi arrimo kale oo kala duwan golaha guurtida ee degmada Cabdulla ayaa madaxweena ku xigeenka ka codsaday in la kordhiyo tirada iyo tayada ciidamada booliska ee ku sugan magaalada waxana goluhu ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ku dagaalamaya deegaanka furunta Fore waxay dawday dhageystayaal qaybii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa saanka wararka page YouTube ee Asmada Journal ayaa nagala socotaan qodobka xiga ee barnaamijka ayaan weegeyna iyadoo 12ka bishani aynu ku guda jirnay xaflada ka dhacday maamulka Galmudug oo xilka kula wareegay madaxweynihii hore ee iyadoo 12ka bishani aynu ku guda jirno xaflad ay ka dhacday maamulka Galmudug oo xilalka isku kala wareejinayeen madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale gel xaaf isla markaasina uu xilka kala wareegay madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay magaalada Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaareey Qorqor ayaa waxaa jira warar xana oo sheegaya in xaaf dowladda Soomaaliya lacag fara badan ay siisay balse waxaa beenay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug xaaf oo ka hadlay xafladda xil wareejinta ayaa sheegay in uu tanaasulay madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaareey Qorqor iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay xaaf uu ahaa mid wanaagsan isagoo sidoo kale beeniyay wararka sheegay in xaaf lacago la siiyey si uu tanaasulo waxa uuna sheegay in xaaf isaguu garwaaqsaday inuu tanaasulo madaxweyne Qorqor oo fiirinaya danta shacabka reer Galmudug dhan kale to xildhibaanka ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaareey Qorqor uga digay in uusan wada hadal la furo maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxa uuna sheegay in Ahlusunna ay hore u burburiyeen deegaanada Galmudug isla markaasina maamulkooduna uu burburay waxa uuna sida hadalka u dhigay xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug dhawaan ayaa hay'ad markii xaaf uu sheegay in uu tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaareey Qorqor iyadoona xaaf lagu eedeeyey in uu lacago uu qaatay dabadeedna uu tanaasulay balse ugu dambeyntii xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug arintaas uu beeniyey waxay daawadayaal la dhageystayaal qaybii dambe ee barnaamijka aynu ku sii dhownahay aynu eegno qodobka xiga ee barnaamijka waxa uuna markaasi noqonayaa kasoo dhimashada badan iyo dhaqaale xumida horseeday cudurka coronavirus waxa uu sidoo kale saameeyay isku socodka dadka caalamka dadka uu saameeyay waxa ka mid ah Soomaalida la qorsheeyay inay tagaan dalka Canada kadib markuu u soo dhamaaday barnaamijkooda dib u dejinta ee dalkaas ay ka heleen hadaba mid ka mid ah dadka arintaasi ka shaqeeya Bashiir Haaji Cali Jamaal oo madax u ah hay'ad ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga oo loo soo gaabiyo markaasi SCERDO ee dalka Canada ayaa markaasi ka hadlay arintaas waxaana daladiis ka mid ahaa runtii geedi socodkii howlaha hay'adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga iskerdo madaxda ka ay aad iyo aad bay u saameeyay sidii cudurkan uu soo baxay dhammaan howlihii aanu ka qaban jirnay dalka dibadiisa iyo gudihiisuba way istaageen si la mid ah howlaha adduunka socda oo dhan ay hakad u galeen iyadoo loo sababay cudurkan dilaaga adduunka ku faafay marka saameyn wallahi aad u ballaaran ayay noo yeelatay
arintan cudurkan coronaviruska ee adduunka saameeyay. Ee Jamal, waxaad ii sheegtay in dad aad u soo saarteen dalku galka ama viisaha dalkan oo iman lahaa inay ku xayrin yihiin xirya qaxooti oo ku yaala bariga Afrika iyo dalalka qaar ee Asia. Waa sidee xaaladda dadkaasi? Waa runta Xuseen, waxaa jira dad badan oo qaxootiya oo fiisayaashii qaarna loo soo saaray, qaar sugayay interviewgii oo ku sugnaa magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Addis Ababa, Djibouti, Kampala, South Africa iyo Ankara, iyo sida meelaha kale bariga fog sida Pakistan iyo maaragtay Indonesia iyo Malaysia. Marka dadkaasi dhammaan flightkooda ay ku imanayeen Kanada waa la hakiyey, fiisayaashii loo soo saaray qaarkood waa la hakiyey, caafimaadkii mareeyeen waa la hakiyey. Marka duruufaha uu keenay cudurka coronavirusku dartii, waxaa dhammaanba gabi ahaanba shaqadii joojiyey hay-adihii facilitatorska ahaa u fududeynaya dadkaasi inay documentskoodii iyo waraaqahoodii loo soo saaro, socdaalkoodii loo soo maaragtay agaasimo, la soo dhoofiyo, la dejiyo intay dhoofiyaan udheelo gaara oo iyagana loo agaasimo. Marka dhammaan howlahaas oo dhan hay-adihii qaban jiray sida UNHCR-ka iyo IOM-ta shaqada iyaguna way joojiyeen. Waxaa kaloo shaqooyinka iyaguna joojiyey safaaradihii ay ku lahaayeen dalalka qaxootiga keena ama xeryaha qaxootiga wakiiladii u joogay. Marka saameynta weyn ayay ku yeesheen. Waxaad iga warantaa xaaladda dadka cusub ee dhowaan aad keenteen dalkan ee aad ka caawinayseen helista shaqooyinka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah maadaama dadka la faray inay ku nagaadaan guryahooda? Sidee buu dadkaasi u saameeyay coronavirus? Xaalad adag ayay galeen dadkii dhowaan aanu keenay halka noogu yimi. Xaaladdaas oo aad dadkii isu socodkii iyo qaabilaadii iyo wixii way dhammaadeen. Xafiisadii dadka laga diiwaan gelin jirin, hadday tahay shaqo raadistii, hadday tahay iskuulladii, wixii oo dhan waa istaageen dhammaantood. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqo oo socda ma jiraan. Nasiib wanaag, anagu waxaan isku daynaa dadkii cusbaa ee markaa yimi in aanu maaragtay talooyinka dibadejinta ku siino maaragtay khadka telefoonka, oo aanu sidaa ku hagno, oo aanu wacyigelin badan siino, gaar ahaan wacyigelin ku saabsan sidii ay uga fogaan lahaayeen cudurkan, gurigooda u joogi lahaayeen, maadaama dad cusbaa yihiin, waxay u baahan yihiin macluumaad dheeri ah oo ka badan kuwa aynu inagu u baahanahay. Marka waxaanu xoogga saaray dadkii inaanu la tacaalo inuusan ku dhicin oo saameyn cudurkan dilaagii. Marka waxaanu siinay maaragtay wacyigelin fara badan sidii ay maaragtay gurigooda u joogi lahaayeen, sida ay dadka faraha badan meelaha lagu kulma ay uga fogaan lahaayeen, sida ay nadaafadooda u laba jibaari lahaayeen, u saddex jibaari lahaayeen. Waxaasoo dhan baanu hadda xoogga saaray. Ugu dambeyntii, waxaa jira Soomaali aad ku gudi jirteen barnaamijyadooda keenista dalkan, ilaa iyo hadda ma wadaan arrinkaasi mise way joogsadeen gabi ahaanba? Xuseenow, shaqooyinkii aanu wadnay ama barnaamijyadii dadka ku keeni jiray sanadlaha ahaa way istaageen, hadda ma socdaan. Laba sababood ayaana dib u dhacan keenay. Waata koowaad waxa weeye, sidaad ogtahay, sanadkii hore dalkan Kanada waxaa laga qabtay election-kaasi markii dowlad markaa waxaa timi dowladdii hore, inkastay soo noqotay, haddana dowladdu markay soo noqoto waxaa iska dhaca gaaba dhaca, oo inta ay maaragtay wax la kala bedelay, inta wasiirada la magacaabayo, wixii oo dhan baa maaragtay xoogaa iska jiitama. Taasi waxay ahayd sabab. Tan kale iminka iyaduna soo dedejisay in iyadana dib loo hakiyo waa cudurkan coronaviruska oo isna adduunka saameeyey, kaasoo laga yaaba inuu saameyn weyn runtii nagu yeesho. Oo haddeer oo kale, bishan lagu jiro abril oo kale, February 28 yay ahayd ilaa bisha March koodeed inta u dhaxaysa in saamiga dadka aanu keenin oo kale maaragtay ayad walba la siiyo. Laakiin hadda dib u dhacaasaa ku yimi, mana garan karno waqtiga dib loo furi doono. Waa tadaawa lagaistilaaxan soo garna qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn ee sahanka wararka waxa uu markaasi noqonayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in uu wadaxaajo dhanka taleefanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Fariin uu soo dhigay Twitterkiisa ayuu daaha kaga rogay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan la dagaalanka viruska safmarka ee corona, kaasi oo labada dal si isku mid ah
usameeyay walaalkii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed yaaniga waxaynu yeelanay wada sheekaysi dhanka taleefanka si aynu adkeyno wada shaqeynta iyo midnimada ayaan ugu hortagi lahayn COVID-19 una badbaadin lahayn nolosha dadkeena wada jirna aynu uga wada bixin lahayn dhibaatada ayuu soo qoray madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ayaa xiriirkoodu aad u xoogan yahay ayaa ka wada shaqeynaya mashruuca isdhexgalka gobolka Geeska Afrika kaas oo la sheegay inuu ku saabsan yahay amniga dhaqaalaha iyo ganacsiga wada hadalka labada hoggaamiye ayaa ku soo aaday xilli maalmihii la soo dhaafay cabasho xoogan ay ka imaanaysay shacabka kana taagnayd deegaanka Soomaalida ee xuduudka la leh Itoobiya cabashadaasi ayaa ku saabsan ganacsatada qaadka Itoobiya oo halkaasi ay ku gubeen maanduuriye horay u mamnuucday xukuumadda Muqdisho ee fayraska corona dartiis. Itoobiya ayaa horay u xirtay soodimaha ay la wadaagto dalalka dariska balse tallaabooyinka soo gudbinta ayaa waxaa lagu soo warramaya inay yihiin kuwa dhuumaalaysiya walow aysan jirin cid caddayn karta. Kiiska coronavirus ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay uu gaaray ilaa 65 ka mid ah la sheegay in Soomaaliland iyo Jubbaland halka Itoobiya ay warisay 82 labadan ayaa dhimashadu waxa ay yihiin min labo guud ahaan dawada dhigaysan san soo gabagabeynaya barnaamijka saanka wararka aad kala socoteen page YouTube ka caasimada general internet dubku mana barnaamijka mid ka xiga nabadgelyo.